aan halkan uga soo jeedinayaa waraaq wareegta oo soo baxday, haddii aan la idmo, oo ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waraaqdan waxay soo baxday maanta, waxaana ku egtahay 8:28. Waraaqdan waxay quseysaa shaqaalaha ajnabiga ah ee ka shaqeeya Jubbaland oo dhan. Waxaa lagu amrayaa ama lagu wargelinayaa shaqaalaha ajnabiga ah ee ka shaqeeya Jubbaland in ay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda, kana qaataan waraaqda shaqaalaysiinta ama work permit-ka oo ay ku shaqaynayaan. Shaqaalaha loo socdo marka ajaanibta ah oo aan ka hadlayno ma ahan meel cayiman oo gooni ah. Hadduu joogo isbitaal oo ka shaqeeya isbitaal, hadduu joogo hay-ad ka shaqeeyo, hadduu ka shaqeeyo hotel, hadduu ka shaqeeyo company, hadduu ka shaqeeyo idaacad, hadduu ka shaqeeyo airborka, hadduu ka shaqeeyo dekedda, qof kasta oo ajnabiya oo Jubbaland shaqo heerkay rabta ha ahaatee ka shaqeeya, waxaa loo baahan yahay 8:28 bisha waxay ugu dambayso kana bilaabato maanta in uu isoo diiwaangeliyo, kii waraaq haystay uu isoo diiwaangeliyo, la ogaado waraaqdiisii xilligay ku eg tahay, kii aan haysana waraaqdii u qaato. Wixii ka dambeeya 8:28 wasaaraddu waxay bilaabi doontaa qof walba meeshiisa inay ugu tagto, sharcigana waafajiso haddaan la idmo.